kulan loogu duceynayay siyaasigii caanka ahaa rabbi naxariistii jannaha siiyey madowe Nuno Maxamed iyo dadkii kale ee kula geeriyooday qaraaxii arxan darada ahaa ee lala beegsaday hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho 28kii Oktoobar. Kulankaasoo lagu qabtay magaalada Manchester ayaa waxaa soo qabanqaabiyay jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Manchester. Kulankaas ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo ugu horeeyaan siyaasiyiin, saraakiil hore, haween iyo dhalinyaro intaba. Waxaa kaloo xusid mudan oo kulankaasi goobjoog ka ahayd guddoomiyaha degmada Shabis ee gobolka Banaadir, Marwo Safiyo Xasan Sheekh Cali. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Nuno Maxamed, ilaahay ha u naxristo jannata firdowsana, ilaahay ha ka waraabiyo qabrigiisana, ilaahay ha u waasiciyo caawa. Waxaan halkan isugu nimi in aan u ducayno shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qarixii ay geysteen arxanlaawayaashii, manaxayaashii ee baabi'iyey ubadkeena, hooyooyinkeena, odayaasheena, mutacalimiinteena, siyaasiyiinteena iyo madaxdeena intaba. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee Naasa Hablood ku geeriyooday musiibadii ka dhacday, oo sida halkan laga sheegayna uu ka mid ahaa madowe Nuno. Waxaan leenahay gacanka xaq daran ayaa dishay intoodiiba naxariistu janno, Allah ka waraabiyo. Si kaliya aan taageerno walaalkeena, waa inaan gacan aan siinaa dowladda Soomaaliyeed. Guddigan la suubiyey gurmadka ummadda Soomaaliyeed waa inaan nin walba jeebkiis had iyo jeer ka fikiraa sidii guddigaas xoog la sii lahay. Waxaa dhimanaya Soomaali waay, ama shabaab ha ahaado, ama ciidan dowlad ha ahaado, ama shicib ha ahaado, kullu Soomaali waay. Sida jiraan sheegayay, dadna caloosha u shaqaystayaal waay, meesha waxay u tageen inay lacag ka kasbadaan Afrikaanka. Weli waxay ka horbanayeen kan Soomaaliga oo baahan oo qoriga xataa qaadi karin. Dalka iyagu ayaanu ma leh damiir laawo badanaa, doqon dawaqsan badanaa, dadkii islaaya badanaa, dalka naceebe badanaa, dalaal cadowga badanaa, gacan ku dhiigla badanaa, af ku dhiigla badanaa, uur ku dhiigla badanaa, maal ku dhiigla badanaa, arrin ku dhiigla badanaa, qalin ku dhiigla badanaa, caqli ku dhiigla badanaa, kitaab ku dhiigla badanaa, hunguri ku dhiigla badanaa, kursi ku dhiigla badanaa. Waxa dhibka wada waa ragga. Marka rago waa adinka waaye, waxa ma arkino yacni isdilaay dilka naga dhaafa. Waxa ma arkino ma aragto markay dhibaato ku dhacdana anagaana loo imaanayo, wixii laga dhimanayo waa hooyo. Hadda ninkaas marxuumkaas dhintay Ilaahay uu naxariistay Nuno, wuxuu ka dhintayaa waay hooyo, aabo, caruur, xaas iyo qaranka Soomaaliyeed. Madowe nin runtii geeridiisa laga naxa waa ahayd daraad markii inta tacsidii zoob aan fadhiini lan dadka ku mid ayaa inta may ku eray dooshay waaba inay qarax un lamaad ogaayo ka aalasa inay walaaun hanagada doonaan. Laakiin balaan ma jarna oo dadkii micnaha dowladdii khaasatan dowladda Soomaaliya balaan mansuubina qaraxgaas 2014 inay usmardanba hangnagana. Ciidanka waxay ku shaqeeyaan qofkii Soomaaliya hadda tagaya og, iyagoonan mushaar fiican qaadanin, haddana u taagan yihiin inay ku dhintaan. Marka hadda anaga ciidankeenu istaagin, qof u istaagaysa ma lah. Walaalkay runtiis waaye, ninna wuxuu qaadanaa 1500 yogurtku cunaayo, fruitku cunaayo, looga keenayo Afrika iyo wadamadiisa. Askariga Soomaaliyeedna ma awoodo inuu qaato boqolkii aabaa, waxay ku tahay dhib sida lagu siiyo. Marka inaan reer Manchesterna ay account sameystaan. Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Manchester.